kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo ad joogtaan iyo si walba adnoo maqlaysaan habeen wanaagsan maalin wanaagsan ramadaan kariim wakhti walba inii tahaybaa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maxaa cusub wafdi ka socday maamulka somalilan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey qasriga looga arrimiyo dalka iskutaga imaaraadka carabta wafdigaasi uu hogaaminahayo wasiirka tamarta iyo macdanta ee maamulka somalilan ayayna boqortooyada iskutaga imaaraadka carabtu ay si weyn ugu qaabileen qasriga dalkaasi looga arrimiyo war dalkii soomaaliya xaggee u socdaa ka dartay oo dibi dhashay etoobiyahaba loo taagla-ay oo lala yaabanaa markii hore heshiiskii muuse biixi uu la galay abiy axmed ee lalahaa waxa weeye etoobiya way nagu soo xadgudubtay etoobiya madax bannaanee soomaaliya kusoo xadgudubtay oon dagaalkeeda u taagla-ayne imaaraadna muxuu naga soo raadiyey saacadihii ugu dambeeyey bulshada soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay u qaadaadhigaysay wafdigaasi wasiirka tamarta ee maamulka somalilan uu hogaaminahayo iyo qaabka loo soo dhaweeyey maamuuska loo sameeyey danaha uu ka leeyahay dalka iskutaga imaaraadka carabtu wafdigan somalilan iyo sababta ay u casuumeen iyadoo dowladda federaalk soomaaliya aysan waxba ka ogeyn oo aan laga amar qaadanin ayay ummadda soomaaliyeed isweydiinaysay haddaba wafdigaasi safarkoodu muxuu salka ku hayaa casuumaadan imaaraadka ay ka heleen maamulka somalilan muxuu yahay dowladda federaalkuse tallaabo noocee ayay kaga fad celisay waxaa dhanka kaleto iyadana dul istaagi doonaa imaaraadku ma waxu doonayaa maalgashi inuu ku samaysto somalilan ma bad iyo dekedo ayuu doonayaa sidii etoobiya horeyba ay u codsatay ee somalilan qeybo kamid a xeebaha somalilan muusabixi uu ugu wareejiyey mise imaaraadku wuxuu qeyb ka ahaa heshiiskii muuse biixiyo abiy axmed xogo badan ayaa soo baxaya oo la xidhiidha heshiiskii muuse biixi iyo abiy axmed iyo sidoo kaleto iskutagga imaaraadku danaha uu ka leeyahay somalilan iyo sidoo kaleto maamul goboleedyada dalka soomaaliya khilaaf cusub oo dowladda federaalkii imaaraadka ka dhex qarxay ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa hadduu eebaydmo muuqaalka aduuni soo gaara like saara aragtidiina lanoogu reeba qeybta commentiga aynu ku bilownaen wafdi uu hogaaminahayo wasiirka tamarta iyo macdanta ee maamulka somalilan ayaa ka degay dalka iskutaga imaaraadka carabta halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey dalka isku taga imaaraadka carabta ayaa casuumay oo wafdigan casuumaad rasmia usoo diray sidaasi darteed ayuuna wasiirkan iyo wafdiga uu hogaaminahayaba ay iskutaga imaaraadka carabta ay ku tageen qasriga madaxtooyada ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliinta ugu sareysa dalkaasi ayayna kulamo la qaateen waxyaabaha laga wada hadlayo qodobada soo baxay ee hadda banaanka imaaday waxaa ka mid a in imaaraadka carabta uu doonahayo maalgashi inuu ku samaysto dhinaca tamarta ee maamulka somal ama deegaanada somalilan iyo sidoo kaleto dekedo kaleto oo dalkan iskutaga imaaraadka carabta uu doonahayo inuu ka samaysto deegaanada somalilan waxaa sidoo kaleeto ayadana soo baxaysa in imaaraadka carabtu uu qeybba ka ahaa heshiiskii ethoobiya musabixi uu la galay ee xeebaha soomaaliya qeybo kamida lagu wareejiyay muuqaalo horena waa hore waan kaga hadlay in imaara dalka iskutaga imaaraadka carabtu uu dilaal ka ahaa heshiiskaasi musabixiya abiy axmed uu dilaal ku ahaayo waxawe ka ahaayo weliba percentage loo ogolaaday heshiiskaasi musabixiya abiy axmed dhaxmaray iyadana h taasina waa jirtaa imaaraadku marka wuxuu doonayaa inuu xoojiyo galaangalka somalilan uu ku leeyahay maadaama heshiiskan muuse bixiya abiy axmed uu dilaalka yahay basantage fiicanna u saaran yahay dhinacan kalena dekedan berbere iyagu ay gacanta ku hayaan oo shirkada qasriga madaxtooyada ee dalka iskutagga imaaraadka carabta laga leeyahay ay maamushoy gacanta ku hayso kuwo kalena uu doonaaya inuu samaysto in marka uu xoojiyuu rabaa galaangalkiisa uu ku leeyahay maamulka musabixi ama maamulka somalilanba musabixi ma sameeyhe xukuumaddii imaataba iyo kuwii ka horreeye musabixiba galaangal xoogan buu ku lahaa imaaraadku waxaa dhanka kaleeta iyadana ay ku soo beegmaysaa casuumaadan imaaraadku uu usoo diray somalilan xilli dowladda federaalka khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo maamul goboleedyada iyagan somalilan oo horayba khilaaf u kala sii dhexeeyey puntiland oo sidoo kale iyadana khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo iyo sidoo kaleto imaaraadka naftirkiis iyo dowladda federaalk oon isku fiicnayn tan iyo dilalkii loo geystay saraakiishii imaaraadka wixii ka dambeeyey xiligaasi saraakiishaasi la laayay wixii ka dambeeyey dowladda xasan sheekh maxamuud iyo iskuma fiicna imaaraadka oo khilaaf xooggan baa ka dhex taagan imaaraadku marka wuxuu rabaa maamul goboleedyadan inuu wada casuubo saciid cabdullaahi deni naftigiisa imaaraadka ayuu ku sugan yahay oo waxaa weeye uu halkaasu kusugan yahay axmed madoobe waa uga soo horreeyay o isagana halkaasu kusugan yahay weliba wararkoose waxay sheegayaan siciid cabdullaahi den iyo axmed madoobeba inay imaaraadka ku ciidayaan oo halkaas ay ku ciidi doonaan si kastaba marka imaaraadku wuxuu doonayaa maamul goboleedyada inuu gacan ku dhigo hanto qurshayaal kalena way jiraan oo saldhigyo ayuu maamul goboleedyada ka dhex samaystay oo uu ku diyaarsanayaa ciidamo calooshood ushaqaystayaala ciidamada maamul goboleedyada naftirkooda isaga inta badan u qoray oo waxa wey kharashaadka ka bixiya marka imaaraadku qurshayaal dheer dheer oo fog fog ayuu ka leeyahay dalka soomaaliya casuumadan markaa uu u diray somalilan ee waftigan uu hogaaminayo wasiirka macdanta wasiirka tamarta iyo macdanta maamulka somalilan ee halkaasi lagu casuumay waa qurshayaal dheer dheer oo istaba socdo saciid cabdulaahi deni baa kasii horreeyey wafdigan waxaa saciid cabdullaahi danisagana kasii oreyey axmed madoobe waxaa xaggan kawaxaa weye wakaa somalilan kusii qulqulaysa kuwo kalena maalin dhowo iyagoo sii dhuubanaya usii socdaad arki doontaa marka iskutaga imaaraadka carabtu iyo etoobiya way isku xidhan yihiin ajendayaashoodu waxaa weeye etoobiya siday badda ay lugta meel ogala geli lahayd oo badaha soomaaliya qeyb kamid a ay u heli lahayd imaaraadkuna wuu kala shaqaynayaa waayihii dambana imaaraadku galaangal xooggan buu etoobiya gudaheeda ku yeeshay sidaas ayaana u sahashay inuu waxa weeye etoobiya uu wax la buushgareeyo ilaa badaha la qaadanayo xeebaha la qaadanayisaga waa kabageline waa dhul soomaaliyeed haddii la wada qaato hataa waxba kaba gelin maaraade marka qeyb buu ka ahaa markii heshiiskii muuse bixiye abiy axmed bada kalena waa doonayaa iyo dekado kaleo isagu u samaystana waa doonayaa b b wol waad ogsoontihiin dekeda berbere hadda way way fadhiisatay shaqo fiican ma wado b b wol seventy parcent yada qaadata waxaa kasoo gala iyadoo ay sidaa jirto haddanana daectir fiican iyo gacan ku-hayn fiican iyo dhaqaalo fiican ma geliyaan marka shirkada b b wol meelso meeshay soo gashaba waxa weeye fidmo ayay ka dhex abuurtaa mooyaane wax fiican kama samayso si cadaalada dad ugama adeegto wadamo badan bay kasoo shaqeysta o yemen iyo waxaa weeye suudan iyo wadamo badan bay kasoo saqeys shirkadan ay ka shaqeysaa boqortooyadana laho waxa wey dabadaa laga riixay oo shirkad dhaqaalaba u baahan maaha hadday wax yar ay waxay wiiqdo waxaa weeye dhaqaalaha boqortooyada ayaa lagu fasaxayaa marka imaaraadku carabta markaa wuxuu doonayaa dalkeena soomaaliya inuu state state ula tacaamulo oo maamul goboleedyada uu sidii dowlad madax banaan mid walba uu gaar ula tacaamulo oo dowlad madaba adda wa arkeysa wasiirka sida loo soo dhaweeyey habka loo maamuusay qasriga lagu h soo dhaweeyey madaxda ugu sarraysay baa qaabilaysa eedalkaasi ugu sarraysay marka soomaaliya marka inay isku xidhnaato ma doonaya imaaraadku imaaraadku dhaqankiis waa sida waddan uu soo galay oo galaangal uu ku yeeshay oo xasiloono degana labada aragba yaman bay ciidan u dhiseen ciidankii bay ku afgambiyeen dalkii bay burburiyeen wakuwa qoriga iskugu dhiibay suudaan bay ciidan u dhiseen oo ciidamada janjawita iyagaa dhisay garabka hada la dagaalamaya garabka militariga la dagaalamaya wa kuwaas waxa wey wadanki way burburyada dagaal bay waawe ku qaadeen waddan ay iyagu soo galeen oo imaarad ay soo galeen oo xasilan oo degaba lama arkinba marka imaaraadku danihiisu waxaa weeye in maamul goboleedyadan uu la tacaamulo sidii dowlad madax banaan uu ku diro dowladda federaalka anaa dhaqaala inasiin u yidhaahdo waxaa weye maamul goboleed walba sidii madaxweyne wafdigiisa iyo isaga iyo waxaa weeye uu la tacaamulo ayuu doonahayaa dowlad ka dhicisana oo iska celisana ma joogto dee dowladda xasan sheekh maxamud waad garanaysaan iyadiibaaba gacmaheeda iyo luwaheeda iyo afkeeda dalkii ku kala furfuraysa oo maamul goboleedyadii ku kala dirtay oo maamul goboleedyadii ku kala dirtay marka dowladeenii soomaaliya iyo dalkeenii soomaaliya waxa weye federalismka maamul goboleedyada aan meel la u dhaqaaqi karin halkaas ayay ka kala baxeen waana siyaasad xumada madaxweyne xassan sheekh maxamuud unbaa sabab u ah sababtoa madaxweyne maamul goboleed oo aadan waxa weeye awoodin inaad xilka ka qaaddo ooda awoodin inaad xoog ku soo qabato ooda awoodin inaad waxaweeye awood ku qabato oo wax adiga aad ku biirisa uu yar yahay dhaqaalaha beesha caalamka ka imaado wax yar aad ku biiriso oo deegaanadiisa aadan amarkaadu ka fulaynin oo isaga amarkiisun uu ka fulo haddaad tihaahda kula tashan maa oo kula hadli maa oo kaa qaybgelin maa oo wax kaa weydiin ma haddaad tirahy oo waxba kaama qusaya haddaad tihahay muxuu samaynayaa in dowladahaas u heshiis la galo ayuu noqonaysaadi oo dawlad madax banaan isagana uu dhaqmo puntland waad ogeyda imaari dhoweyd heshiis bay la gashay itoobiya imaaraad bay u socotaay oo heshiis haddana la soo gelaysaa dowladda rabtay heshiis la galaysaa adigana waxaa tidi kula tashan maa oo kula hadli maa oo kaa qaybgelin maa oo waxba kaa weydiin maabaa tihi sidee dalku noqonayaa marka dalkeenii soomaaliya halkaasuu marayaa maamulkii yaraaye labada gobol lagu soo reebay waa laba gobol laba gobol wey somalilan somalilanta layniin sheegaya hadda hadhay laba gobol lix gobol bay ahayd awthen state ka amarka musabixi kama fulo dadkiilahaa baa gacanta ku haystaa goboladii sool sanag iyo cayni s c baa gacanta ku haystoo dee maamul bayba dhisteen oo waka calanka bruga ka babanaya laba goboloo marka keliya ayaa soo hadhay labadii gobol marka wa waa gobolkan gabiley iyo gobolkan layidhaahdo la yidhaahdo selel labadaa gobol waliba selal oo qeyb ah ayaa soo hadhay intaasaa marka lala orordaya wakaasoo imaaraad dawlad madax banaan ay u ay u waxa weye u u olo dhaqmaysaa oo casuumaad rasmiga loo sameynaya waa laba goboloo keliya kuwa saddexda gobol ee afarta gobola seel noqonayaan marka dee madaxweyne roog cas baa loo dhigayaa soo maha dalkii soomaaliya halkaasuu marayaa beddelkii la rabay xasan sheekh maxamuud fursad qaali ah ayaa soo martay inuu ka faa'ideysto waa ka faa'iideysan waaye fursadda soo martay maxay tahay horey baa waxaan u sheegay farmaajo fursad soo martay inuu ka faa'iideysan waaye oo guuldarradiisana ay sabab u ahayd isagoo shacabkii oo dhan haysta oo shacabka hooy gabadh walba iyo kuwa jabaab dhexdooda jooga argagixisada bartankeeda jooga ay usacabaynaaan u hambalyeynayaan ayuu farmaajo ka faa'idaysan wa uu dhihi waaye warshabaabaan la dagaalano aduu shabaabaan la dagallan intu dho tuutaxidho qoriga u qaadan lahaa oo ciidamada uu dhihi lahaa dagaal u diyaargarooba shacabkaa ku kici lahaa jaaniska waa ka faaidaysan waaye xasan sheekh maxamuudno jaanis fursada habio soo martay buu ka faa'idaysan waayy shan maamul goboleed oo gacantiisa ku jira iyo maamul cusub oo iyaga gacmahooda kusoo cushaday dhulkay lahaayeen oo calamka buluugaha meel welba ka taagan lixdaas maamul goboleed oo gacantiisa ogol oo khilaaf uusan ka dhex taagnayn ayuu khilaaf iska dhex abuuray asagaa afkiisa ku abuuray iyo gacmihiisa ku abuuray khilaafkii u abuurayna dalkii soomaaliya halkaas ayuu maanta geeyogu ka riday ummadda soomaaliyeen ha ogsoonaato maamulka puntland dowlad madax banaan baa loo aqoonsado waxa wey loola dhaqmayaa somaliland dowlad madax banaan baa loola dhaqmayaa kuwa kalena lan upk kusoo jiraan markay arkaan kuwan oo afka karainka iska tirtirayo xoogaha soo qaatay markay arkaan iyagana waxa wey way dusayaanoo hoostay ka dusayaan marka ha la ogsoonaado waxaana arrintaasoo dhan ka dambeysa siyaasad xumada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk e soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo xisbigiisii uu noqda un qaado oo ururso qaado oo ururso waa hooyo tirsun hooyo tirso ayuu xisbigii madaxweynuhu noqday marka sidaa ha loola socdo